kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan tiimba ay khiyaartaha wada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararka oo kooban oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka soomaalida itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska afrika qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka dhacay galbeedka gobolka city gaar ahaan saacadihii aynu soo dhaafnay ayaa lagu jabiyey dana kirada in dhawaalaba doonaysa inay xoog kula wareegto galbeedka gobolkaasi city haddaba sida ay wuxuu dhaceen ayaa jabka soo gaadhay oo ah mid lama filaana ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenna dhanka kale itoobiyada sare waa nidhaahdeen ninka lagu magacaabo waako ayeetu oo kasoo jeeda qowmiyadda xabashida kaalinta koobaadna ka galay maalqabeennada dalka itoobiya ayaa ka boqooray isagoo uu ka citamay dhanka iyo waddamada reer galbeedka waxuu ninkaasi ku dhawaaqay uu sheegay amaba itoobiyada cusub uu ka sheegay ayaynu daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa isagoo xaalka ku tilmaamay mid khadhaadh oo aan la liqi karin haddaba amxaarada iyo weliba ninkaasi waxyaabaha uu fashilay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiye axmed ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday goor dhow oo aan sii fogeyn in ay dhammaystireen ciidamadii iyo weliba qalabkii lagu dhisi lahaa aan idhaahday waqooyiga dalka soomaaliya gaar ahaan lughaye iyo zaylac oo uu sheegay in ay bilaabi doona haddaba waxaa uga qorshaysan dowladda dalka soomaaliya iyo gebi ahaanba ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay doonayaan in la dhaco waa deegaanada lughaye iyo zaylac maxaa uga qorshaysan dhallinyarada ku nool deegaanadaasi oo ayagu la rabo in ay marka horeba dhaqdhaqaaq ka sameeyaan ambaba ay ka dhiidhiyaan dhulkooda la dhacahayo haddaba waxyaabaha kasoo kordhay waynu ku qaada dhigi doonaa iyo itoobiyada sare meesha dowlad deegaanka soomaalida waa jigjiga ee ay faynaansigu ay caadaysteen maalin walba dhallinyaro soomaaliyeed in ay ku dilaan dowlad deegaanka soomaalida kuwaasi oo ganacsata yaryara ka ah magaalada jigjiga iyo dowlad deegaanka soomaalida dhar wiil ayay sheegayaan in laga takhallusay sida ay noo sheegeen qaar ka mid a lamaha ammaanka ee magaalada jigjiga haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo isku qoofalan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka waxaa alaba ila daran dooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha itoobiya dowlad deegaanka soomaalida iyo guud ahaanba geeska afrika waa doctor shido isagu inta badan sooba indhaindheeya xaaladahaasi haddaba waxaynu ku bilaabay doonaa wararkii ugu dambeeyey aan idhaahday galbeedka gobolka city iyo waxyaabihii ugu dambeeyey soo dhawow bal doctor shidow aad iyo aad bal marka horta bal studiyaha kugu soo dhaweyn doonaa marka horta aan kula kaftama ciidii horta xogu baa ka dhiman waxaadna ku arkaaba adigoo si weyn ugu diyaar garoobay oo maxaan ku dhahay khamiisye iyo maxaan ku dhaha dee horta miyaadan naguba dareyna mise keligaababa doctorku keligiiba iska keligiiba israbay inuu iska ciidi xagga maxaan ku dhaha gacan furaana wayba kugu sheegahayeene waa mahadsantahay colonel farkooda waa runaha ciidul adxa ee waxaa ka dhiman ugaraa shan beri waa ka dhiman oo hawshu dhowdaa khamiista meelahaasay ku aadan tahay maanta waa isniin ina khamiistiiyo sabtida midkood sabtida iyo xadda midkood bay ku aadan tahay marka waa la ciidaa insha allah waana la barwaaqo dadka soomaali islaamka dhanna way isdiyaarinayaan inaguna kuwaas maan ka mid nahay marka waan ciidi doonaa insha allah marka hawsha saas waaye haya hadda bal aynu ku horeyna marka galbeedka gobolka city maxaa ugu dambeeyey ee danaakiradu kolay inagu xaqiiqadeenu ka waranaa way isyar dhigatay oo danaakiradu waxay isteelisha waxoogow maadaamaad soo yara durugteen markii hore aleelahay burur baaba idiin ruqruqay oo ilaa iyo meelo fogfog baabaad gaadi kartaan bay isdheheen marka sutida loo aasay oo nimankii aada bay ugu jabeen saacadihii aynu soo dhaafnay ee dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi marka bal xog faahfaahsan aniga iyo daawadayaashuba naga sii aad iyo aad baad u mahadsantahay colonel farogodow dagaal culus baa horta galbeedka sidi ka dhacay oo dhimasho iyo maaragtay dhaawac iyo barakac iyo maxaabiisyo la kala qabtay keenay haddana socdo oon joogsanin oo galbeedka city waxaad moodaa sanadkan ama bilahan inuu noqday bilihii ugu dhimashada iyo khasaaraha badnaa ee ugu mugdisanaa ee nalka la sudansaday ayadoo labadii madaxweyne labada deegaanba ay xajka jiraan soo xajinayaan malabadoodii labadoodiiba
ومصطفي مصطفي أول أربع اختيار بين عملي لا بد أذيبه أي ما فهمت أي لا بد إنه بيسرع عن أي قلوا والبرن إيه وقال كده إنه بتقولي أنت فورن تجيسي حتى الدين كسي دفاع أي ما فهمت ماش عشان برايو هسا يا كسر لا أي وإنما أنا موجود إني ديك وقمنا يين أي بس واحد جيني يا بلين أي ديك وقمنا يا أيوة أمرك أبي حنا يا نو سعدا لا بد أذيبه بيسرع عن لا بد إنه بيسرع عن سكوت يارنا بيسرع عن سكوت يارنا بيسرع عن ما فهمت وشاكك كله شاكك كله توه هي مصطفى حارك يا سو ديار دي سيسر يحوسو همبليني عيارتو يدي شالي قولي ستكو والكو لغب يحوسو همبليني وحي عدين السابي بلي ديان كان اسبدل كدعي إينا إيه إحنا لغبكو أي فهمين بيولي نرش بالآدمي يا ما فهمت أي غنك عزينك است أنت نغب تودي وحو مركا أقول قبل هيا ميا مالي رقلا دي هرتكو تعالى وديان كدنك أرمي حكا مركا هيا marka horena wuxuu yiri waqtiga la doortay mar u booqday oo gobolada uu maray yaa wuxuu yiri nabgado taaska deynteen bil askartaan ku soo qulaysaan waxbarashada gala waxbarashada gala oo wuxuu yiri aqoonyahanna iyo rag injineere iyo rag wax bartay ha inaga soo baxo siyaasada gala biir meesha la leeyahay biir markii askar la qulayay noqo askar laga soo qoray la dhigay marka haddana wuxuu sheegayaa intuu asoo yimid inuu isbedel ka dambeeyay wiil noqo oo wiil xataa final tigin iyo koobki qaaday ma baad هذا فاينل الاول من تين حتى وحاس على فاينل كي تيجي يعني اخر باكوب قاعد ولا سلاح فاينل كي كوب كيسكو درس مرك وشاكا كلا بما وشاكا كلا ما فهمت مرك وحوير انا وحن كان يفهم بيري انا كان قرش قرش هدول داي ودي فهم ها يفهم بيري مرك وحن رجيني يا بالسياسة ده اللي كوليستان هي ونقب ومدحوينه كصباح هي انا ايه الاكيد ده مستقبلك هي تحسنا يا اساس ولا نقعد وهم بليين واقف مرك قلبك ستون كجراي كالبيت كستي أرتا وح كسر وح عادي أما وح قشيال ووين أي كدم بيان لكن وحنا ده دول يوتيوب يا قبل كوح كسر ولا إنه يسوي نسكين ده تريز ووح قبل كسر وح كون يوتيوب ده كان كجرو يكو عدا نسا صوته تريز وزاره يوتيوب دكتور أبي أحمد تقال كان هذا قلبيت كستي كسر ولا لبضة دنا إذا ما ده كنت محلو لبضة دنا عمر توت لسودره تضرب غرب جاريا داوع واتربل لاوع ولا لاوع ترى ولا أسا عقف عقف يا فرنت جوا يقول لي لما سوق هذا ميدت كده تدخل لو ما كانوا قالوا بعد عقف ولا تا ويحل دي لا ولا أس هل كاس عيد الورو يعني تولد يتوبي أنا لو أنا وفتي إيش أدري تاجرت وفتي وفي سمارة تجين الججيرة وين تجين وحيد هانو بعشا وضع حسعت هيا وحلا جو جمله حسعت عفرتي مركي نوك عزمي حبينا ولا كل مان وحاسو قاري وارايال مبسدة الله كان أربع مالك في عينك ليو بورس كنت جابين بحال قول ولا بدأ عيا ودمت وحاك صور هلا حاك صور كعنا يا باري خوفر بك صور عي باري بك هاجي من سو أردي يا لولي من عينك ليو بورس كان حال كاس تجار فرح لو قلت يا كده عي إذا ما ضاع فرتة وحال جاك بتي أسكر توتلي أتشل تجار كي هذا قدم بيا دعي وحال جاك بتي وحال جاك بتي لحدا يلا بقى اسكري على غبت ما لاش دي ايوه حبه ريدين يا قري لا لقب صدق تقال كل غاد هير كيف راح انت لسولتي دونتا لو دونتا لسول دونتا لسو لقب صدق حلقه قبتي لحدن يو يلا بقى اسكري يلا بقى اسكري ها هي سومالد انت روح بقى قرنين لكن waxaan arkayay dhaawacyo la soo bandhigay oo ay soo bandhigay dawladda deegaanka Soomaalida ma aha labadaba way soo bandhigay laakiin dawladda deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay dhaawacyo dhaawacyadaasi waa kuwo safiican loo dibiyay oo kii jabay la kabay kii kale waxa sanaa la waxay dhigay lagu shubay la nooleeyay way laakiin dana kiradu di awl horeba gunba iska ahaayeen dana kiradu way wiilashi ay qabteen oon bay u dileen oon iyo gaajo يودلين يودلين لكن هذا ويبدلين شو شل يبدلين هي شل نصير قال أوه هلاي هي وحقوق الإنسان كهذا الدين كأي عفرت هي يا وحوي دود عفرته محبس ده يسوق قبل رئيس وين أنا مقال لك تبين هي هذا ده ما نحن إنسان بيقول هي هذا نولا يان هنولا دان هي هو أنا مقال لك تبين هي وين أنا جالس مع هذا وسرنا هي تقال خلنا مجوك سندونا هي خسارة تبغى كسي بدن دونا هي هذا حقوق الإنسان كنا بدن دونا هي الدون كمستقبل كم على فرح سبب سن دونا بيقول هي هيك إيميل على سكي يرد دهنا، إيه. ودعوة ده سعودة، إيه. مقالات أنا دوبي سان إيو ركب نفور كحنا اللي جرد دليل سو دبي سان، عن فرق جوجير وسوالف بيقول وين جاي البحثين، إيه. سوالف بيقول ما لك تتابع خبطان بيقول دلال، إيه. ما صوب بندق عم بيقول، هدول دعوة ما حد كان عدين ما يست أيون عدين ما يستان بيقول، إيه. مقالك سو صوب بندق يسوي دول جريستان ميل بيكون كيت سلام بيقول، إيه. هدول دكتور عدين ما تيسان، إيه. بقى عن فرق بيقول رجل لا يها صوب بندقنا. ما لا يقولون مسمعنا ولا دم ما يحدد أنت لا يه لكن مقالك الميديا يقولن هي تقال غمان إنسان هي ساسوليه قرفه
marka baash horta koob ma joogto garatay koob ma joogto shalay dagaalkaasi horta aad buu islaam ee xerada loo yaqaan aska oo meesha ay ku jabeen xoori iyo dhulkaas oo dhan oo arkay ku jabeen ayadana deegaan la dhahaa jira waxaa waa xero ay ku taal waxa la dhahaa ama waxa la dhahaa baabo oo maala baabo ma jirtaa baabo aan wajisa ayadana meesha ayaa lagu jabeen kulay ciise baa la weydiin anigu ciise la weydiin kulay ayaa commentiga ugu soo qori doona ay dhulkaas waa dhulka ay ku jabeen waay baasho faraha ayaa laga gubtay afarta halka hoogay baay ayaa ka raacay hoogay baay maqliis ayaa ka raacay kabahood ayay ka carreen ciidamadii halkaa joogay ee liyo booliska waxay dhaheen kama baxaynaba ilaa aan naftu naga weydo horta meel u baxan maba leba haddii halkaa lagu geeyo waad ku dhiman meel aad u baxan maba leba waaba hayjad dhulku waad wareeriba marka inaad dhimato mooyeen iyo inay dowladdaada kusoo saarto mooyeen meel aad u baxsato male meel haddii meesha lagu geeyo meelshaddi lagu geeyo waa ka samir nafta jidka waxaa jooga ciidamaa la dhigay waa ko ruuxi soo bata waa inay soo celiyaan qabaalay soo saarayaan kuwaysa soo baxsan baa la celin furinta la geyn marka haddaad tagto meel soo hal jid baa laga soo baxaaba halkii jidna waa la xidhay haya marka afartu waa sanadkii baabay lahayd sanadkan wakaas aad iyo aad baad umahadsan tahay horta waxay inoo dhiman daawadayaal haddii abahe kuusuma goryaashid oo qodobo ku saabsan itoobiyada sare laakiin waxaan rabaa bal hadduu abahe kuusuma ogol yahay in aynu baldhanka u ruqaansano itoobiyada sare meeshan la yidhaahdo ninkan la yidhaahdo waaka ayeto muxuu ah ninkaas waa nin maalqabeeno oo ka baxsaday itoobiyada sare muxuu sheegay asalkiisuna waxba horta dalka itoobiya kala guur baa ka socda iyo kala carar allahi waxaan maqli jiray allahi la kala meeleeya meele la kaa raaca ma maqan dalka itoobiya saasa ka socota oramadii axmara way isu gobyayaan qolol waxay leha allahi la kala meeleeya axmara ay raacay ilaa orama ay raacay bay yidhis tigrayar way qayilayaan habeenkiis intay qayilaan bay tvga daartaan waxa itoobiya ka socda midia ay daawadaan waxay leha wixii nagu socday rag ma ku socdaa bay leeyihin horta nimankii axmaaradii oramadii saa la wada ogsoon yahayba waa labada qoomiyood ee dalka itoobiya ugu tirada badan labadii qoomiyadood waa la hubeeyey hadda labadii qoomiyood waa la hubeeyey qoomiyad 45 milyan ahayd iyo qoomiyad sheeganaysa 55 milyan ilaa 60 milyan sheeganaysa hadday hubka qaateen maxaad umaleen oo wiilkii 15 jirka oramka uu AK-47 iyo 5 qasnood uu soo gatay gurigiisa iyo beertiisa uu la yimid maalinka dagaalka uu socdana uu furinta tegayo berin uu beertiisa kusoo laabanayo wiilkii axmaarkaana sidaa iyo kadaalika waa oo ka daro dibi dhal ee iyada noqota axmaaradaba kasi darteeba oramadaba dhaantaa la dhihi karaa xagga ishubeynta marka yaaba ka yartaba yeer baa la dhihi karaa horta gobolka axmaarada dagaalada ku horeynana dagaalada horta way culusyihiin ciidamada faano waxay sheegeen magaalooyinka ugu istraatiijisanaa inay gebi ahaanba la wareegeen ee dhanka dagaalka ahaa markaan kasoo bilowno dhankaa iyo gobolka woollo waxay dhaheen magaalada woldhiya oon filaya inay caasimada gobolkaasi tahay magaalada istraatiijia oo inkastoo dheesi iyo magaalooyin waaweyn ay jiraan ayaana magaalooyinkaas waxayna dhammaan gacantanada ayay ku jiraan ciidamada joogana waa ciidamo yarar baa ku jira gudaha ciidamadaasi inay jid loo furo mooyaan meel ay ka baxaan male dowladdu duqeymo aan kale joogsi lahayn ayay wadaa bayloodyadiibaa hadda heer waxay taageen diyaaradda markay kacdo inay diyaaradda meel kale intaka deji meesha faanajood ka dejiyaan oo qoriga qaada diyaaraddaana ama dab la qabatiyo ama dow laga tuuro halkaasay maraysaa baasho halkaas ayay maraysaa sidoo kale goon dhar gacan dowladu kuma jirta gacan faanana kuma jirto hawsheedu waa cakiranta oo magaalada goon dhar caasimada la deegaanka axmaarada qolyihii ee kaniisada ee axmaarada dhammaantood qoriga ayay qaateen waxay ku biireen faanada dalku gebageba ayuu maraya siyaasadda xaaladiisu xaaladdu aad bay dalka u adag tahay xaaladdu aad bay u adag tahay waxaa jira hadda safiirka dalka maraykanka u jooga labadii saddexdii beri u dambeysay wuxuu ganacsatada axmaarada iyo shir kula jiray safaaradda ugu yeedhay wuxuu kala hadlayey ma maxaad dhaabacdeen itoobiya in la kala tago maadaama itoobiyaanimada inaga wax naga weydiin jiray oo isku xirka itoobiya isku haynteeda aada rabteen qolada orma waa ka quusanay bu yiri orma waxay leedahay bay xilka inaan hayo iyo in la kala tago waxa udhexeeya maleba corneelka wuxuu leeyahay hadday aad isaba soo gasho waan samaa maxaan u gurayaa bahashi maxaa caasimada ee oromiya adama adamaan u guuri adisabana waa magaalo oromo
kumanna gaada yaan bilow waa meeshan kasoo duulay khibrad dagaal waan leh oo ramana waxaan u tababaray 2 milyan oo askar ah oo jamhad liubors military isku jira 2 milyan oo hubki military iyo saaradii ciidanka Ethiopia ee waliyad soo jirtay qadiimiga waxa loo raray oramiyo store ku yaala adamadaas store waa weyn dhulkoosa laga sameeyay oo hubki hubki tubi atso laga qaaday haddii xataa xamar soo gashan leh hal quru ee kifsan oo goomanis حتى دياردي هو كديارد عك وحلق يحق أرمية واق ليش ما لوك الجوري أتسو حتى العلا فرن قطب له أنا ولي دولة جيتانا يهوب كده حلب دياردان صوك عيننا أنا غرما يين كان هالك يعني ينوك بركة عيننا مركة قلادة أحمر هذا وحب سفير كلية هاي إذا كم الله قبطان سيدنا ماشى إن لوك التجيو مياد أمس أنت مسح حلك على دلك وايزان أحمر هذا وحيل هذا هاي قلت أنا لقى ورسو أنا قرب وحل الناس كدينا أنا غرما ماشي كسر هذه قرر نقوم ويدنا ده أنا أبو مرة من يوتيوب بينا بمرت لكن قرر إنه كحل إنه أي أسكت أي نابلين مركة تجعل هذا قرر مركة محل بقى مركة قرر ما يدري وحيل أيهن أنا الحكم كأبير إنه ون يوتيوب لود إنه يكلد إسنه يكو أنا كنا بيا لكن أنا بربورن يا أسكت أي نا يلين ما إيش تكره يقو أي ليهن أما هاس بربوريان هكلا تجان أما ويرجع هاي سايسته لا على أون هايست تكره ده حين عالم يسكت من الدنيا ما قال الديار ده ويمان waraa maraykan yurub ka degayaan dhaqaalaha bangiyada oo toos lagu soo shubaa dawladda miisaaniyada kula hayaan ama soo dirameen soo dir miisaaniyada kale isamaysano hay'adii lacag kale loo soo diraa waa gartay ninkan wuxuu sheegay xararay marka ninkan la dhaho warku ayatiyu la dhaho waan ahmara waa billionaire ka dalka Ethiopia la yiri gaar ahaan gobolka ahmara ka soo jeeda waan xabashi ah waan ninki ka dambeeyay baa la yiri Soomaalida in laga raro wadadan cad jidkan tareenka barnaamijka ninki soo jeediyay waa khair beele ha ganacsi YouTube jibuutki maada waa ninki fikradan soo jeediyay baa la yiri markii hore in Soomaali halka laga raro oo gabi ahaan wadadan laga saar dhaqaale badan ku bixiyay la yiri oo aan far iyo ilaa dawladda YouTube fikradan asaga sabab iyo baarlamaanada geeyay la yiri oo ka gaday ka gaday waan YouTube waxa la yiri wax laga weydiyay siyaasadeeda ya dhaqaale ay wax walba wadaaladu rag ay ku xisaabtanta ah weeye haduu fikrad soo jeedin oo ganacsiga Ethiopia waxa saadoon ay meeshaas khalad ka jiray halkaan laga qabto tan ganacsatanna community ganacsiyana waan wax laga wajiyo ninkii asaga uu baxsan dalku baxsan ragalbeedu sidii balle wuxuuna soo jeediyay Twitter ku soo qoray dalka Ethiopia badbaado qaraabo u baahan yahay haduuna badbaado jirina hawshan ma hawsha adag tahay Ethiopia hawsheeda Ethiopia hawsheedu way adag tahay ay soo jeedi marka ninkaasi markuu halka maray ninkaasi horeeyay ba jiray oday sheekh ay suuudiga joogmuu ah simaraadkee suuudiga suuudiga ki wadaadka ee washadaha badan lahaa ee waxa la yiraahdo waayo 80-tanka alamuddin alamuddin asna wuu kisi horeeyay marka Ethiopia hadda waxay cunaysaa aydinkii cunaysaa waxay cunaysaa hantida maguurtada ahayd iyo dawladda xaraashaysa oo la isticmaalaya dhaqaale uu joogsaday ganacsi uu joogsaday wax walba Ethiopia uu joogsaday Ethiopia wadada burburka ee cagsaarta way yahay waa garanay bal ninkaasi iyo waxa uu sheegay Ethiopia waxa kasoo guuxay inuu ogaan doona hadeeba ku samaynay daawad yar waxaan u ruqansanaynaa dhanka iyo dawlad deegaanka Soomaalida waxa la tilmaamayaa dhanka financing la yiraahdo uu soo mushaar doonta una dhaqaale raadsada dawlad deegaanka Soomaalida halkaasina lagu soo daad gureeyay inay wiilal cusub oo Soomaaliyeed inay ku laayeen gobolka faafan arintaas waxa ka jira way jirtaa arintaas nimankan horta finance waa nimaan imtixaan ah waa niman Soomaali loo soo diray waa niman dadkii deegaanka Soomaalidu ma dadkan sharci aqoon ahayn oo ma dadka khaldan mise finance ya khaldan anuu kala saari way horta dadka deegaanka Soomaalida ganacsatada iyo dadka caadiga ah iska deegaanka sharci aqoon miyeen ahayn dawladda deegaanka Soomaalida nimanka horta finance ga hadda wiil bay dileen oo hadda kooma ku jira waxbada ku dhisan xalay waxbada ku dhufteen wiilkaasi wiilkaasi isbitaal kooma ku jira aabihii wareys iyo warbaahinta oo la hadlay sida wax u dhacay ninkaas horta waxaan leenahay Ilaahay caafimaad siiyo goobtan ay ku dilaan inta badan waa magaalada markii laga soo galay dhanka ay togo jaale magaala qaran meesha markii gaadiid ku marayaan bay dadka laayaan nimanku ganacsi halkaas ay kula wareegaan way dadka ganacsi ay kaga dhacaan anigu waxaan leeyahay dadka deegaanka Soomaalidu nimanka horta ma si toos ah dadka u leenayaan mise sharci bay ku leenayaan waxay leeyahay ruuxaan khayaano qaran bu galay xoolo musuq xoolo wuxuu keenay kontrabaana
sharciga uu ogaansan way kootar banka ee lagu xakameeyay masaasi u dilayaan socorshayaal kale wataan dhawaan waxa jirta in dawladda deegaanka Soomaalidu ay isku yeedheen xasatada oo laga hadlay xaaladda financial ya khaldan ya khaldan mustafa maxmud war markuu halkaas ka hadlay dadka deegaanka khalad ka saaray xir shuruuc iyo sharciga ganacsi ma garanayn waxa kootarbaan dhay waxa kootarbaan kale garanayn shuruucda dalka waxa la ogol yahay in dalka la soo galiyo waxa la ogolaan bay yeen kale garanayn bii adu hadal burbada isku tuturayo halkaas laga yiri finance-kana wada looma jeexin dadkana wada looma jeexin marka wali waa jujug meesha aad joogto jujug meesha joogto waa garan finance-kuna dalka ay wadaan waa ka gudbayna qodobkaas Soomaaliduna wax iska celiyar baa la rabaa meesha wax kale ma yaalaan marka muhiimaddu waan ka gudbayna muhiimaddu waxa weeye kolay Ethiopia oo dalbaaska kala guura xaalad bal meesha ku dambaysan waa naga doona ninka lagu magacaabo Shido ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu sheegay birihii lagu dhisi lahaa iyo waxa hadda inay dalbeen lugayi zela wax walba waa diyaar ayuu soo gabagabeeyay hawsh haye muxuu muxuu way socotaa abi xasan waxa way sururan yihiin haye fudda la staraya haye waana la kala baxaya sanadkan haye wala sanadkan ma bilaan bishan hadda inuu ku jiro bishii lixaad dal 2024 Ethiopia waxay tiri waa sanadkii aan taariikh record aan jabinay haye recordkaas record maaha gaal weyn u dilay waa record Soomaalida laga dhalinayo wasiid abi sheegay abi axmed rizal Ethiopia kulamo waayeen ba socday ayaa telefishinka qaranka laga sideenay abi wuxuu sheegay in Ethiopia ay qorshaha ay qaadatay ee dhanka badda casaha in soo gabagabobay wuxuu yiri waxaan ugu qaadatay bir ugaran adu ciirsan qorshaha si toos ah ugu bilownay hal sanad bar oo maalin la nasan in barnaamijka shaqeynayna hal sanad bar oo de waqti aan aasna qalabka iyo hirgelinta iyo adduunka in wax loo sheego iyo oo wax anaga naga soo wixii hore noo gaarka oo meesheed iyo waxa waa taariikh wuxuu yiri soo jireen oo ilaa de madaxda naga horeysay Ethiopia na soo martay waa barnaamij ku fikirayeen inta Ethiopia badlaan tahay oo qashaan si badlo laga soo qolba qol ku soo wareejinaysa buug ku soo wareejinaysa laakiin ana xukuumad ahaan buu yiri maalkan go'aansaday in waxan hirgelayo ee sixirkayga iyo faalkayga uu ii sheegay inuu hirgelayo hal sanad bar bay qaadatay hal sanad bar ayay qaadatay oo maalkii aan aan telefishinka soo fariistay intaan soo darsay aan qiimeeyay aan shirki baarle ee ka dhacay UK iyo adduunka dhan aan u sheegnay intaan telefishinka soo fariistay Ethiopia badba u baahan tahay jawaab celinta caalamka ka timina aan qiimeeyay iyo maanta uu soo gabagabowday biro oo qalabkii la soo iibiyay hal sanad bar bay qaadatay lakiin wixii hore maskaxda Ethiopia ku jiray bay ka horreysay biri iyo fikirkii hindisiin laakiin talaabo qaadkii waan dhaqan gelinaynaa cid aan ka qarinayna male hal sanad bar ayay qaadatay biri markii abi axmed wuxuu sheegay in horta ciidamada Ethiopia badda inay shuruucdi soo buuxiyeen ilaalinta badda amnigeedii tiradii dhaqaalihii ku bixilay miisaaniyadii wax walba dhanka ciidamada horta waa soo dhameystiray biri waa ciidamada Ethiopia badda qalin jabintii tababarkoodii qalabayntooda horta way soo dhamaatay biri taas waa metas Ethiopia shirkadihii dhisi lahaa iyo qalabkii iyo lacagii miisaaniyadda ku bixilaa ayadana way soo gabagabowday biri maxaa haray oo kaliya in aan bilowno asagu male waan duulayna waan qabsanayna male wuxuu kula inaan dhismihii bilowno umaan joogna waaban haysanaaba ka dhigantay waxaana ogeyn baa jira Soomaaliya baa wax karanaysa mahabeenka wax la rabaa mahabeenka meesha diyaaradda inta lagayay qalab la geeyaa wuxuu leeyahay abi axmed hawshi way soo gabagabowday diyaar garowgii waxa naga dhiman oo kali ah waa dhismihii iyo inay injineerada yimaadaan shirkadda yimaadaan Ethiopiaan oo bishaareysta wadadii laamiga waa dhagax dhigaya ee dekedda ilaa isku xirisay jigjiga waa dhagax dhigaya ragii dhisilaa injineerada shirkadda qaadanaysa waa diyaar wax walba waa soo gabagabowday habeen ka horra waa kii yiri ciidamada badda Ethiopia waxaa galbin doona ciidanka gashaandhiga gabadha wali xaflad baa loo sameeyay bir lagu galbinay xaflad ma aha bir ciidan ma aha bir si gaariyo la saaro ama diyaarado lagu daabulo si qarsoodi loo geynayo xaflad oo maarta wuxuu yiri kuwa xooga kristanka ee kaniisadaha iyo kuwa diimaha ay ka soo qaybgeli doonaan oo Ethiopia ay dhigan doonta dhici doonta bir xaflad oo badda lagu soo weynay ya dhici doonta bir marka wuxuu yiri ciidamadana halka waxaa geyn doona gashaandhiga geyn doona bir waa gartay ninkaasu waa nin rag oo xiliisa fuulay haye abiye waana rag horta dalkiisa wuxuu raadinayo oo
وحوية الحنيه سفولة وي أبي أي. لا ياب مرها وانين فيشن له وانين أركتي له وانين مقرنسها قرش له نين ما ها إثيوبيا دي بقول صنوع وانين دل كيس دل دل كله كل هذا نيجي دل كله يوحي وصلاح كل هذا نيجي وي حي إيه وحرب بلشي كوبان حسن الشيخ محمود هي دولة دي سدم جديد ما هي كلا هذا يوم ما هي حقي ما حارك الحفر يا دم جديد ويهردان هي تم جديد هي حسن وكي مالبا شر النور ويسكان شر ان لوغه باهنين دلكي او دغار كسو حوتي عيدمه دولته علاري لوغا مدغ ان نمكي افك دوبنا دغار حوغن كولا جيران خساره بدن او كدش سراكيل بدن عيدمه مهم كو ها برنامج كان دما قود كو فاهم دونا لكن برنامج كان ما حا او قرشيسه برنامج ما حا او قرشيسه مال هيشيسك ان لا قبسن وحو كوغي حسن وحو سو غبنايو بو اوغا امسن يي ايتوبيا هرشي سو غبغبيسي وحبا كجرا حق سو بحيث وحيت الماميسا حسن انو ليهي وان سو نكونايا كرسي او غو بخيلي هدا دونتان قبسدا ميشاي ايتوبيا ها ما كوما نغونيس هي شلغ وحا نيكل دهي جيمس سوان وأنا كان قرمة أي سو مجا عودين سوماليا أسيكم الجار كحال كوسي هنا يا وحو عايش علي محمد الله فرماج واحد كو سو حاشا قمعين وحو يدين فرماج توس ولا حد تويتر كان سوقي فيسبوك واحد ولا سوقي فرماج واحد كو ولا حد لأن حالة الدلك سوماليا جيمس بان وقتي فرماج وحل جاي وأنا كنت قلت أقول فرماجيو ee dowlad goboleed ka kala shaqeynay ee meel waxba laga wadi waay ninki AU meesha uu joogay James Washale farmaajo la hadlay farmaajo Washale ma caarada ayuu la hadlay waayo horna soo madaxweynaha Xasan Sheekh Bulaad jiray ee kooxda buulaha la jiray oo qalba xaalad meesha mareysa waxa la dejiyay u dhigay James waan khibrad badan leh waan dib badan oo dadka si ma artay loo hagaar daameeyo aad ugu taxay سي فرماجة شر شيء سي شكل صوري تويتر إكس تويتر لغان صوري شر صوري سي فرماجة شكل أحمرت عيل عني فرماجة وحكوا هذا اللي بيري دلك الصومالي حالة دي سهد سوية سوية هي الصومالي سي وقال له دور شوين معارض محافظ بيكون خلاصين حكوا هذا اللي بيري يوم عيل حسن حسن يدور دي سو دلك الصومالي عيل دل ما نك ليه سكمل رصن كرو الصومالي عيل ولي مين كان هير وحمر رصده وحمر رصده وحس مرة إنه حمر رصده ها بركة وقت يجيب يجيب أي كوجي تابل ولي وي دقرة والبا ود جار إلينا وبش دولة ده بدل ما كده سنة هل دولة ده كده أمريكا ماشي كمان شقي حسن أمريكا سك كمان شقي على شبيه شبيلوين كمان شقي ماشي معاي ماشي مغتشوفات تدا معاي ومدينة يك كمان شقي بلعد إيو شهر طار ها بلعد إيو ماشي كده كوسي سي شهر جوهر مالك لو انت ومفجأة في كده هركتال يا قرلا يا مجعادة ويديك جيران حوقي دكتوركي دكتور قوني هركوضة يديك جيران حالك هاسي كماشا قاية عمرك حسن ما فهدي مالك جيمس بان وحولة ايه هاي داين الله تكوضة مياه مالك داين الله قوديها مجالة دي ما فهدي حسن عمرك سي كماشا قاية مالك وحولة فرماج جو وحرمنا انا اني جي دولد السكين كانو وحلا سلوة دو قليا حسن حسن لو حابو وتو مهر جلايو يدين كنا بحاش أتر تيبيا بركو حويل الدلك على بس أنا بس أي واحد لدولة من دولات كبر ما لا بس أنا لو أنت العقد كان منك كل لامد يا سنة حسن لو هذه السنة وأكيد هي واحد حلق فرما بري حسن لو دورني وحيل لا بس أنا يا رجع سبب سوق بقبيني لا بس أنا وشور مات أسوأ أنت لا بر روجن ورول كورن لقي خمسة وعيدا ما الدولة بابي وسراكيش وذا شرق ولا دلك أنا عيدا كلام ما عندي زيرة تاعي أي حسن مدحليت السنة ما هذه دحليت جيزي أيوة ده مالي جيمس وان حوير حتى نسيف تقول كلام إحنا دانا نقول نهي بيش عالم لك تلني بيش عالم كه أما بيش صدح بيش صدحات بيش صدحات دانا بس بيش شنات بهد وبيش شنات قبل أن تضي بيش شنات مية حتى أنا نسيف تقول كلام إحنا مين طلق دورش في جيزي تبين بروح حوير وحق وصا وعي أنا حتى اللي قبل لا بلا غش قي أجندة ياشة يدورش شو لقى شو صار صار شو لقى هذا فرما جد وحوله يهي دخل يب يبكى ee ene tendada lagu laabto dalka waxa la soo ogolay in la sameeyo mooyeen wax uu Xasan hadda sidoo wax ku socdo wax soconaya ma Xasan dastuurkii buriyay oo dastuurkii wakiil Xasan Xasan waxa weeye sidaaba haash mugta waxa fiican hal iyo laba lagu soo koobo Xasan meesha intuu joogay xoolo uruursi iyo ciidamadii iyo imaaraadku ninka ka turjumahay ciidankii uu burburiyay dalkii uu burburiyay dalkii uu burburiyay waxa la wixii meesha yareen uu qaatay marka Ethiopia ayaa hadda badde socota Ethiopia hadda mayna dhihin Soomaaliya
ayaa hadda wax dhibaato naga socota Itoobiya ma ina soo diyaarin dagaal laakiin Itoobiya dal nabada oo inay xoraysati aan moodid ayaa u socota Soomaaliyeed Itoobiya ma ina qalab iyo kharashka aragtay Abiy Ahmed Ciire maalinkan barnaamijka aan bilownay shilinkina soo gala meel baan ku riday Nabiil waxaan nooga miimsan dhismaha badda iyo dhulkaas dekedaha iyo laamiyada laga soo wada xagaas lacagta galad ayaan diyaarin dalka Itoobiya rabnaa inaan barwaaqo iyo hodan gaarsiin Itoobiya haday ogtay meesha inay ku guuldareysan marna saameyn sameeyay Itoobiya soo asaasay tabaan Xasan Asciib baa laga yaa maya Xasan iyo Cumar Geelle baa way loogeyeen hawsha haye Xasan iyo Cumar Geelle adar way loogeyeen Soomaalida la jahwareerin waan gaartay Xasan waa kan ku mashquulay baa tasuurkan bedelay aniga 8 sano ay dhamaatay tanu kuma noqon kare halay ma garanayso halay ugu caanashubo wax balaar oo qarinayno oo Xasan xidhiidha ayaa jira Xasan dowladnimo iyo daljacayl iyo waxa midna waxba kama oga waanin iska ma garanaysaa u dhashay baa waxaan jeedaa waanin u shaqeeya Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo maxaan ku dhahay jawaasiisa u shaqeeyay way Xasan dowladnimo iyo daljacayl iyo waxa midna kama oga marka James Wan laftigiisu waanin iska waxa weeye Soomaalida kala qaybinaya laakiin muhiimadu waxa weeye Xasan ruux dhaama in la soo saaro way wuxuu door ma hanu Xasan iyo qoladan dam jadeedii maxaan ku dhahay meesha ku habsatay wadaadadan kuwan macallimiinta waxa weeye in meesha la dhaafiyo way wax macna ay hayaan ummada Soomaalida niyad jab iyo qalbi jab bay u keenay marka barnaamijka si shar gareey saaxiibadeena la wadaagay taabaana ku gabagabeynayna